muwaadiniin Soomaaliyeed oo in muddo ah qaxooti ku ahaa waddanka Kenya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah Jubbaland. Dadkani ayaa gaaraya ilaa iyo 50, waxaana horey ugu baxeen dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maryan Ow Cali, ayaa ka warbixisay xaaladda dadkani qaxootiga ah ee ku soo laabtay magaalada Kismaayo. Adinkana waddankiina adinkoo nabada idinku soo celiyey, annagana halkaana keenay inaan idin qaabilno. Meeshaanu waa Soomaaliya. Waxaan u maleyn wax badan inaad ka maqnaydeen. Kuwii ilmaha dhalay baa kuwii ku dhashaa ilma dhalay waa dhici kartaa inay sida dad saasa idinku jiraan. Waxaan idin leenahay annagoo matalayna barka ugu horeysa dowladda Soomaaliya, khaas ahaana maamul goboleedka Jubbaland, ku soo dhowaada waddankiina. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaahay baa mahadle. Waddankeenna wax noo dhaama ma leh. Qof walba waddankiisa ama ha ku gaajoodo ama yuusan ku gaajoon, dhulka ka kac ama jidka ha marin ama sidaanaad u egtahay xijaabkaaga, haddaan lagu dhahayn oo meeshaad rabto aad marayso, waa ilaahay mahadis. Waxaasa taasaan wax la heli kara aan ahayn. Marka horta waa idin soo dhoweynhayaa. Marka ku xigta waxaan u mahad celinahayaa ilaahay ka sokow hay-adda UNHCR oo runtii gelisay awood badan sidii qaxootiga Soomaaliyeed ay ama ugu hayn lahaa idinku hayeen waddanka Kenya, ama ay haddaba halkan markii la soo dhoweynta aad waddankiina ku soo noqonaysaan ay idin sahlahayeen, ama ba idinku soo qaadeen diyaarado ama baabuur ha idinku soo qaadeen, ama haddii Alla ku sameeyo ogol yahay degaan marka u horeysa wixii aad ku deg lahaydeen waxay noqotaba qof walba wixii Ilaahay soo gaarsiiya idinla garab taagan oo idin siinaya. Meelo ka baxsan Soomaaliya, xilligan waxaa qaxooti ku ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkooda uga barakacay colaado iyo abaaro ragaadiyay, waxaana jira kuwa kale oo iyaguna tahriib galay oo lagu xiray waddamo ay si sharci dare ah u galeen. Qaarkood ayaa la soo deeyey, halka kuwa kalena ay weli ku jiraan. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jawhar.